hogaamiyaasha midowga Yurub ayaa gaaray magaalada caasimadda ee Kiev si ay shacabka Ukraine ugu gudbiyaan fariin ay isku garab taagayaan. Madaxweynaha Ukraine ayaa isna ka digay dib u riixista ciidanka Ruushka ka hor sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay duulaanka Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. Wadahadallada ka socda magaalada caasimadda ee Kiev ayaa ujeedadu tahay iswaafajinta sharciga gudaha dhowr meelood oo muhiim ah oo ay ku jiraan isgaarsiinta, adeegyada maaliyadeed, badbaadada alaabta, ilaalinta suuqa iyo sidoo kale talaabooyinka nadaafadda. Sidoo kale waxaa si weyn loogu wada hadli doonaa sidii Ukraine ay u heli lahayd taageero dhaqaale, midda bini'aadanimo iyo ciidan. Midowga Yurub ayaa ilaa hadda u qoondeeyay 60 bilyan oo kaalmo ah Ukraine oo ay ku jiraan ku dhawaad 12 bilyan oo euro ah oo taageero military ah, 38 bilyan oo kaalmo bini'aadanimo iyo mid dhaqaale badan, iyo 10 bilyan oo lagu talagalay wadamada xubnaha ka si ay ula tacaalaan qulqulka qaxootiga Ukraine. Cunaqabataynta ka dhanka Ruushka iyo Ukraine baahiyaha dib u dhiska ayaa sidoo kale ku jira ajandaha. Wakiilka sare ee Joseph Borrell ayaa dhanka kale la filayaa in maalinta Jimcaha uu ku dhawaaqo in la laabo jibaaro bartilmaameedka Midowga Yurub ee tababarada ciidamada Ukraine oo la gaarsiiyo 30,000 dhammaadka sanadka, iyo sidoo kale xirmo cusub oo 25 milyan oo lagu taageerayo miinooyinka bini'aadanimo ee meelaha dib u qabsadaan ciidamada Ukraine. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa si kale u cambaareysay dalal dhowr ah oo reer galbeed ah kuwaasoo si kumeel gaar ah u xiray qunsuliyadaha ay ku leeyihiin magaalada Istanbul sababo amni dartooda. Xukuumadda Ankara ayaa arrintaasi ku eedeysay inay tahay dagaal maskaxeed iyo isku dayo lagu burburinayo dalxiiska Turkiga. Dowladaha Jarmalka, Netherland iyo Britain ayaa ka mid ah dalalka toddobaadkan xiray qunsuliyadaha ay ku leeyihiin magaalada ay ku nool yihiin in ka badan 16 milyan. Safaaradda Jarmalka ayaa sheegtay suurtagalnimada weerar aargudasho ah kadib markii Qur'aanka lagu gubay dalal ka mid ah Yurub. Dhinaca kale, Mareykanka iyo dalalka kale ayaa soo saaray digniino safar oo ay muwaadiniintooda ugu sheegayaan inay feejignaan muujiyaan, taasi oo si weyn uga careysiisay xukuumadda Ankara. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Turkiga Suleyman Soylu ayaa sheegay in xiritaanka qunsuliyadaha iyo digniinta safarka ay qayb ka ahayd shirqool reer galbeedka lagu waxyeeleynayo qaybta dalxiiska ee Turkiga oo dib u soo kabanayay kadib safareenkii cudurka coronavirus. Dhanka Israel ayaa duqeymo cirka ka geysatay marinka Gaza ayadoo sheegtay in ay ka argudanayso gantaal lagu soo riday magaalada Cedro ee koonfurta Israel. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in kooxda Falastiiniyiinta Islaamiga Jihaadka ay ka dambeeyeen weerarkaasi. Markii horeysay, kooxda Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ciidamada ilaaliya xabsiyada Israel ay sunta dadka ilmeysiisa u adeegsadeen haweenka Falastiiniyiinta ee maxaabiista oo isku dayayay in ay dab qabadsiiyaan qolka ay ku xiran yihiin. Wasiirka cusub ee amniga qaranka Israel ee midigta fog ayaa amar ku bixiyay in talaabo laga qaado maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira jeelasha Israel. Waad ku mahadsantihiin la socodka warbixinada iyo barnaamijyada aan ku baahiyo bagga YouTube-kayga Kulmiye Tube.